waxa faraha lala soo galay shaqadaanu anagu lahayn ee ay dowladda hoose lahayd. waxaa kow ka ah wasaaradaha qaar inay la soo galaan, oo ay u horeyso wasaaradda howlaha guud. wasaaradda howlaha guud waxay soo saartay qoraallo aan ah kuwa aan hadda gacanta ku hayo oo kala duwan intii aanu joognay golaha deegaanka. intuba waxay ahayd inay nagu haystaan shaqadayada. runtii howlaha guud anigu garanba maayo goortay sheegtay ee sharcigu u baneeyey abaab inay dhinac u jeediso oo tidhaahdo abaabka dhinacaasaa loo jihaynaya. xataa waxaa ku jira waraaqu soo qoray jalanka laftiisiiu isagu ku fasaxayo goor dowladda hoose xukunkii lagala wareegay anigu garan maayo. suuqa ashqadayntiisa iyo siduu u ekaan doono mustaqbalka iyo gacan ku hayntiisa dowladda hoosaa lahaanaysa. howlaha guud waxay magacaabeen 15 injineer ah oo yidhi suuqaanu nashqadaynaynaa, dowladda hoose hal baa kaga jira, waana tadamiirkaygu ii diiday inaan aqbalo shaqadaydii in laygu dulqaato inaan aqbalo. ma ogoli inaan shaqo qof kale ugu tegana ma ogoli. 15-kaa halka ninku nagaga jiro dee iyagaa meela geenayaan garanaya suuqan keeni maaya. halkaa xubin ayay ka soo qaateen dowladda hoose. suuqa ugu badnaan 16% ayay dowladda hoose leedahay, inta kale shici baa leh. annagu waxaan ku caawin karnaa waa nashqad, iyagaa u madax bannaan. laakiin moolka iyo siduu u ekaanaya macalkaa shicibku taladeedu annagay naga go-aysaa, cidna u daba fadhiisan mayno. ada sidan dowlad ku noqon mayno oo sidan qaran ku noqon mayno in ma dalkal fogeeyo. kitaab baan gacanta saaray, qarankaan u saaray, shicibkaygaan u saaray, uma kala yaxan karo, cid ma soo abaabuli karo. dadka waaweyn ee isla curyaamiya dowladda hoose ma curyaamiyaaso. taa ku seexda wasaaradahana waxaan leeyahay qaarkood ku hawlan oo ku mashquulsan howlaha guud shaqadiina oo ah ku mashquulsan dowladda hoose, waxaan leeyahay shaqadiini baa dayacan, shaqadiina dayacan hagaajin. waxaan la hurin horaa loo yeela howlaha guud dib ha u fiistaan, dib ha u istaagaan, shaqadoodana ha ku koobnaadaan, suuqaana ma yaqaan. waxaan ku darayaa maayar cabdikariin axmed mooge, anigu isagaan dhiseen codka na siiyey, laakiin maanta ma hayo. in lay bedelaan u malaynayaayo cabdullaahi abukor laygu bedelay, taana dadweynaha ku codsanaya maayarkay. anigu isagaan doortay goorta ninkan kale ee wasiirkan uu noqday maayarkii magaalada, intaan laysoo sheego, taasina waa baafin gaara. war meeshaa gubatay ee aragteen siday tahay ee dadkaasi dhibaataysan yihiin, yaan wax laga dayn. qofka halkaa wax ka daya si dadban iyo si toosaba waxaan qabaa inuu dab liqiyo.